سوبحتانك مسيح الدجال أما بين لها وين أعور كعه الله سبحانه وتعالى النبي والبقاء وصدري قوم كيس وحو أقدقي فتنظى مسيح الدجال الضبا محوية هاي مسيح الدجال قرمو سوبح الدونا حقابو كسوبح الدونا محونا سمين دونا نبي عليه الصلاة والسلام مسيح الدجال وحو كسفية إنو يهي ويل لن يرأه وإيش مديقي أي مسحانته هاي عس قابن حوغا بوران إيش بذيحنا كعوران شب هدي سنة أي كي قرانت هاي كفرة وقف والبو مؤمنة أو أخرين دونه أو أركي دونه لبدي سقع مودنا أي كلا ديريهين وحونا صابح الدونا آخر الزمان كا وحونا كم دي هاي على مدها وهوين يوم القيامة وحوكا صابح الدونا ميل أرد حيسة شام إي عراق وحو شايقان دونا إنو النبي يهي وحوكا لو شايقان دونا إنو إلهي يهي وحو إيمان دونا إسوا لبدي سقنا أي كلا سعدان لبوبي ومن أوكت الماما يأنو يهي جنة من أوكت الماما يأنو يهي النار وحو إيمان يابا ليرنين عرابية مركاس وحو أشيغ يأنو يهي إلهي وحونا كدل بنا يأنو الرميه إنكي أعرابيغا هابا ديدية مركاس وحو كورانا يا كوران هدي أن هو يضا يأبها قوسو نوليه لبا الشيدان با انت إساقا سوء لغان إنك هو يدي سيئا بيهيس أو أي أي مادان بحي كورانا يان ويل كيغيو وإلهي الرميه ورع wuxuu soo mari doonaa dad meel tuulo ah degan markaas wuxuu u sheegi doonaa inuu ilaahi yahay markaasay rumaynayaan oo aaminayaan markaas samada intuu la hadlo wuxuu ku oranayaa wixii aad roob haysay soo daah dhulkana wuxuu amrayaa wixii barwaaqo iyo dalag iyo miro ku jira inuu soo saaro markaas soo saaraya markaas ka sii soconayaa ka tagaya wuxuu soo marayaa magaalo kale markaas wuxuu u sheegayaa inuu ilaahi yahay markaasay diidayaan inay rumeyaan markaas samada wuxuu amrayaa inay ka joojiso wixii roob ah dhulkana wuxuu amrayaa inuu joojiyo inuu dalagiisa uu soo saaro markaasay abaar iyo faqri u baaba'ayaan wuxuu soo marayaa dhul kharaab ah oo ban cidla ah markaas dhulka wuxuu amrayaa inuu soo saaro wixii macdan iyo treasure iyo knuus ku jirtay oo banaanka uu soo saaro markaas dhulka waxaa ka soo baxaya wixii dahab iyo luul iyo macdan ku jiray markaasay waxay u soo raacayaan sida shinnida oo kale masiixu dajjaal adduunka meel uusan ka tegayn ma jirto aan ka ahayn maka iyo madiina labadaas magaalana allah subxaanahu watacaala waa ka ilaalinayaa oo u soo diraya malaa'ig waardiyeysa masiixu dajjaal adduunka wuxuu joogayaa 40 maalmood hal maalin waxay u dhigantaa 1 sano hal maalin waxay u dhigantaa bil hal maalinna waxay u dhigantaa isbuuc maalmaha inta soo harayna waa maalmaheenna oo kale 24 saacadood masiixu dajjaal allah subxaanahu watacaala awoodahaas iyo mucjizooyinkaasoo dhan wuxuu u siiyey si uu dadka ugu fitneeyo waxaa uu iimaan doona nin iimaankiisu aad u adag yahay markaasu wuxuu ku oranayaa waan ku garanayaa waxaa tahay masiixu dajjaalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga digay markaasu intuu qabto oo labadiisa gacmood ku kala xiro 2 geed ayuu minshaar intuu soo qaato ku kala jarayaa markaasuu 2 haaf u kala kaxaynayaa markaasuu dhexdiisa ku soconayaa markaasuu wuxuu oranayaa isku soo noqo oo isku dheg kadibna naftii ayuu ku soo celinayaa markaasuu wuxuu ku oranayaa ka waran hadda ma ii aamintay markaasuu wuxuu oranayaa hadda ayaaban yaqiin sii qaatay in aad tahay masiixu dajjaal markaasuu intuu qabto ayuu wuxuu ku tuurayaa webiga isagu u haysto naar inuu yahay allah subxaanahu watacaala baa wuxuu uga dhigayaa janno fidnada masiixu dajjaal si aan uga badbaadno nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa inaan allah subxaanahu watacaala ka magangalno salaad walba in aan ku akhrino suuratulkahfi 10ka ayada u horreeya haddii aan la kulanno iyo in aan ka cararno oo iimaankeennu si walba uu adag yahay in dadka badankoodu masiixu dajjaal markii ay la kulmaan ay rumaynayaan oo ay raacayaan marka si aanan ugu fitnoobin inaan ka fogaano oo ka cararno oo buuraha ka galno masiixu dajjaal waxaa dilayaa nebi ciise calayhi salaam wuxuu ku dilayaa meel la yidhaahdo baabulud oo ku taala falastiin